gudoomiye inta xilka haystay waxa jira tubano far badan oo bulshada xaleedaynta badan hantiba ka sameysay waxa ka jira de qof waxa uu nool yahayba waxa weey ee inuu halka uu taagan yahay ka dhaqaaqo laakiin wax tuhuni ma noqoto su'aal ee wuxuu bay noqonaysaa wixii waa sheekada suuqa haddeen su'aalo ka sameyno maanta oo dhan ka dhamaanmayno marka waxyaabaha tuunka lama soo qaado xataa dambi baa lagu galay qofka wax weydiinayaa tuun yaaba dambi ku galay way maayr kore waxtay boorba hankaaga siyaasadda halku gaarsay imika way meel hore kari marka weli dawladda wasaad ku dhex jirtay hadda kor hadaan ciishka cunadee waa inaan dabcan oo mas'uul ka ahaa oo shaqaalahan qoray ay joogaan oo dadkan maamulaya ay joogaan dadka kala tagi karaan ama iyagaaba ii istaagay wadada aanu maraya gudoomiye ma ku qaadnaano isku ma jabaxsanaya way magacaabis ba bariyahan ka socotay madaxtooyada madaxweynuhuna magacaabis badan ba fusaday magacaabistan maxaad rajaynaysaa markaa cidda dalka looga maari waayo iyo dadkaba looga maari waayo waa in dee magacaaba ee dee berisna uga qoran yahay meesha marka taas waa waxaanu ka filaynay weey madaxweynaha